waa sakadaynu wax yar ka odhanaynaa arkaan islaamka qofku inuu aqoontoodana yeesho si fiicanna u guto jannu ku helaya. In baa nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, wuxuu su-aalay arkaan islaamka tawxiidka kadib salaad maxaa laygu leeyay, soomka, xajka, zakada. Markuu faradkii u sheegay nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi intaa kamana kordhinayo waxna kama dhimayo. Wuxuu yidhi aflaxa in sadaq, hadduu run sheegay wuu liibaanay. Markaa wax la qaato waxa u horreeya waa raasamaalkii arkaan islaamka, soomka waynu ka soo hadalay, wazakadii weeye, atarqiibu fii adaa'i zakaa, zakada islaamkeennu in la guto la bixiyo aad buu jeclaysiiyey. Waxaa lagu helayana ilaahay waa sheegay, khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Dadka saka ka qaad buu lahay, sadaqo waa sakadii aad ku barakaynayso xoolahooda, una ducee ducadaadu deganaashay dadka u tahay nebi maxamedow. Arkaanu islaamka markuu nebigu tirinayo sala allahu calayhi wasalam, sakada ayuu ku daray mar walbana salaaday ku xidhiirsantahay qur-aanka dhexdiisa, wa hunaaka tarhiibun min mancihaa. Qur-aanka iyo xadiidka waxaa ku sugan aada in looga digay qofku inuu sakada iska haysto oo uu ku bakhaylo. إلهي باوحد والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. وحبايا يوم ملايين كو حوله هذا اسكا كيتسانا ينسى كذب كبحنين إن هو ناكسان تهيا يوم أودين maalinta qiyaamaha waa lagu cadaabi doonaa maalka isaga ah oo dhan walba waa lagaga dhajin doonaa, isagoo kulul ayaa lagu gubi doonaa, lagu naari. Mar kale ilaahay wuxuu yidhi walaa yaxsabanna alladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa khayran lahum bal huwa sharun lahum sayudawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Wixii ilaahay uu siiyey dadka ku adaygaya, bakhiil waa qofka faralka ku adaygaya ee aan bixinaynin, yaa u malayn intaasi inay u fiicanta maalinta qiyaamaha qoorta lagu duubi doonaa. Rasuulkeennuna sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa buu ku fasiray sida qoorta loogu duubayo. Waxaa laga dhigayaa buu maalkii shujaacan aqrac, mas bidaar leh, sunta uu leeyay daraaddeed qoortu iskaga duubayaa qofka. Laba micyood oo dhaadheer buu halkaa biyo buuflaha ka gelinayaa cunaha. Wuxuu leeyahay anaa kanzuk, anaa maaluk, anu waxaan ahay kaydkaagii iyo xoolahaagii. Markaa nusuustaas waxay tilmaamaysaa qofku faralka hadduu ku bakhaylo ku adeego inaanu ka faa'iidi doonin. Markaa labadaa kelmadood waxay la xidhiidhaan siduu islaamku u dhiirigeliyay faralkan in la guto iyo siduu uga digay in lagu bakhaylo. Maadaam waqtiga aynu siinay aan u badnayn daraaddeed, masaa'ilka sakada la xidhiidha ee dadka ka qarsoomi karaan dareerin doonaa insha allahu dhowr iyo toban ilaa afar iyo toban mas'alo oo ka mid ah, waayo waxna si guud baa loo ogyahay, waxna dadka way ka qarsoomaan ama su-aalo iska weydiiyaan. Mas'alooyinka waxaa ka mid ah sakada deynta, oo qofkii haddii deyni ay ka maqan tahay maxaa uu ka yeelayaa deynta iyada ah ee ka maqan uu sakaynayaa haddii uu ciddii uu kulahaa ka soo qaadan karayo. Deynta la sakaynayana waxaa ka mid a dumarka meherkoodii ay ragga kulahaayeen, kol haddii ninku uu waxayo oo ay ka soo qaadan karayso. Deyntii qofka faqiirka aad kulahayd sakada ma u siin karaysaa? Waxaad u siin karaysaa haddii aad u dhiibto oo aad tidhaahda dee deynina waa tii jirtay aan kugu lahaa faqiirow ama shaqaalow, xoolihiina waa kuwan, marka adaa ikhtiyaar kale ama isii ama qaado ama deyntii iskaga bixi. Laakiin inuu yidhaahdo deyntii aan kugu lahaa baan u goostay sakadii sax maaho, dee waxbaba uma u dhiibinba, ee isagii unba adeegsado dabada haysta. Qodobka saddexaad waxa weeye haddii uu qofku lacag dhigto oo ugu talagay inuu ku xajo ama ku cumraysto ama uu ku guursado oo sidaas sanad uu ugu soo wareego ama mashruuc kaleba u dhigto,
lacagtaa ma sakaynaya? Haa, wuu sakaynayaa. Lacagay kol haddii aad taalo lagu shaqaysan waayo, waa maal aqbali kara in lagu shaqeeyo, qofku isagunbaa iska dhigtay. Masaakiintu xaqoodii way leeyihiin, sakada ahaa. Laakiin xaj baan u dhigay iyo guur buu ahaa iyo waxaas ma shaqaynayo, iskaga wada hawshaada, laakiin sakadiina bixi. Qodobka afraad waxa weeye, xoolihii sakadu ay ku waajibtay oo sanadkii u soo wareegay, haddii qofkii aanu bixinin oo intaanu bixinin uu baaba'o, wuu gubtay mathal maalkii ama badii baa liqday, waqtigii sakadana waa la gaadhay, muxuu yeelayaa? Waa laba qowl oo qolo waxay leedahay, maalku ku waajibaa, sakadu ay ku waajibtaa, qolana waxay leeyihin dumbadday ku waajibtaa. Marka haddii la yidhaahdo maalka ayay sakadu ku waajibtaa, dee maalkii wuu baxay wey, kolse haddii uu baxay isagoo sakada bixin karaya, waa dayn lagu leeyahay, leannahu tacadda, gaabis buu sameeyo, xoolihii wuu bixin karayay. Dadka waxood iyo masaakiinta iyo fuqaradu iska sii hayst ilaa intuu maalkii baaba'ay, dee adaa lagugu leeyahay, leanna waad gaabis, dadka waxoodii baad siin weyday waqtigii ku habboonaa. Qodobka shanaad waxa weeye, sakada xullida ama dahabkan dumarku isku qurxiyaan saka ma leeyihin? Maya. Sida ay culimada intooda badani ku tageen jumhuurul culamaa, ruuxa dumarkii inkastaba ha la eegaada dahabka ay isku qurxisay, kol hadduu kii caadiga ha la isku qurxinayo yahay, saka laguma laha. Qodobka lixaad waxa weeyaan, hal zakaa fi rawaatib, miyaa mushaharka badana sakada gaadhay lagu leeyahay sako? Tanaa dhowr kun oo dollar buu qofku qaataa, wax 85 kii garaam ee dahabka u dhigma ama ka badan weeye mushaharkiisa, 4 kun oo dollar, 5 kun oo dollar buu ayaa u soo dhacaysa bishi, saka ma lagu leeyahay? Mar haddaan sanad u soo wareegin maya, laakiin waxa uu ka bixinayaa un sadaqa sunna ah. Qodobka toddobaad waxa weeyaan, sakada xoolaha garana in lagu leeyahay, laakiin wax shuruudahay ma jiraano markuu maalkaasi sakadu ay ku waajibayso. Shuruudaha u muhiimsani waa 3. Xooluhu waa inay foofaan, oo haddii aanay foofin markaas la calfiyo sanadka. Inta badan waaba sida dhacda xoolaha qaarkood oo la maale ah, saka laguma yeelanayo. Xooluhu waa inay yihiin qaar aanay ahayn qaar shaqeeya, sida fardihii iyo awrtii iyo waxyaaba awrtii, macnaha biyaha lagu dhaansanayay, reerku raranayay, kuwayaalahaas weeye. Dee milkigiina waa inay ku jiraano, qofku iska leeyahay. Qodobka siddeedaad waxa weeye, sakadu miyay ku waajibaysaa ama ma la siyaadin karaan? Idhaahdo cibaadooyinka waxaynu ku naqaanaa inaan la kordhin karin, salaada lama kordhiyo, soonka lama kordhiyo, shay walba intiisuu yahay, sakadina waa cibaado, ma la kordhin karaa? Intii lagugu lahaa hawa la kordhin karaa, oo waxay kaga duwan tahay waa cibaada maaliya, waa cibaado xagga dhaqaalaha. Dhaqaalahana mar walba Islaamku wuxuu dhiiriyaa in la badbadiyo, la buuxiyo, la ballaariyo. Waxa u daliila nabiga sallallahu calayhi wasalam xadiid ka sugan oo xasana, nin baa nabiga u keenay wixii saka lagu lahaa wax ka badan. Markaa rasuulku waxa uu ku yidhi, daaka alladii calayka, horta inta aan kuu sheegay baan kugu lahayn sakada. وإن تطوعت بخير قبلناه منك وآجرك الله به. دي انتي كانتي لكن واد كسو كردسي هداد سيادة كانتي وكا أقبل لي إلا هاي نها كا أبال مريو مركز سكات فدري هدو قفو كرديو سكادي مالك ناف كي لقولها أيابو كبدي ناف كشلس أما إرمان أما الرمان بو كردقاي وي سيوان أكسنتها وأجري قاسو لي. سؤالها وحا كم إذا sakadu maxay ku waajibaysaa midhahan beeraha ka soo bax, fil quuti almudakhar, waxay ku waajibaysaa un raashinka kaydka gala ee firida ah la cuno, sida markaa bariiska iyo hadhuudhkii iyo masagadii iyo bahashan kale la yidhaahdo digirti iyo waxaa. Laakiin khudrawaadka iyo waxaa cagaaran ee aan kayd galaynin kuma waajibayso, laakiin sunnun baa laga bixinayaa. Qodobka 12aad, sakada ma la qiimeyn karaa oo qiimo ma lagu bixinayaa hadhuudhkii iyo raashinkii iyo xoolihii noolaa iyo, mise waa in shayga laftiisa la bixiyo? Waxa keliya oo lacag lagu bixin karaa waa sakada ganacsiga, sakada ganacsiga. Waxa kaloo dhan sakadiisa
shayga laga bixiyo dahabka dahab baa laga bixinaya baashan kale aan xoolii noola xoolo nool haddii lacag ku bixiso de kaamaha saxayso xoolii noola midhihii beelaha midhaha laftoodii baa la bixinayaa qodobka labiyo tobnaad waxa weeyaan sakada ma la qadimi karaa haddii duruuftiiba ay timaada ama iyadoo duruufiba jirin haa waa la qadimi karaa nebigu adeerkii cabaas uu ka qadimay sala allahu calayhi wasalam marka haddana baahibaaba iska badan qofku buug buu u furaya uu sii bixinaya laakiin markuu bixinaya biniyati zakaa waanu saka ku bixiyo oo u niyoodaa bakhaylnimay noqonaysaa kaana socon mayso haddii buuguna dib u eegtaa tidhaa intaa kaa baxday u niyood sako niyadu sideedaba ka daba tuur male waa hordhig niyadu marka lagu leeyay camalkani waa niyo salaada markaad galaysaa la niyoodaa soonka markaad bilaabaysaa la niyoodaa sakada markaad bilaabaysaa la niyoodaa laakiin ka soo qaadinaysa ka ahayd iga dhigbataa socon mayso waa salaadii oo intuu tukata aad gadaal ka niyootaa tidhaahdo bal taa faralkiiba ka dhigaan tukaday kolkii hore sunnaa baan ula jeedaya marka wuxuuna waajiba markaad sakada bixinayso inaad buugga ku qorayso inaad sakanimo u niyooto kama bedeli kartid haddaad sadaqa u bixisay haddaad sakii aada u niyooto unbay ahaanaysa waana la qadimi karaa qodobka saddexaad saddex iyo tobnaad sakada intee la siinaya masaakiinta in la siinayo masrafkeedu yahay garanaye kuwa u badan fuqaradii masaakiinta ayiina qadarkee la siinaya waxaa la siin karaa wax uu qofku ku shaqaysto amaba sanad ku filanba rasuulku sala allahu calayhi wasalam way dhacday xaasaskiisa mararka qaarkood inuu u dhigay biil hal sano ku filan ama raashin hal sano ku filan ayuu u dhigay markaa fuqaradiiyo masaakiinta sakada la siinayo wax waafiya waa la siin karaa wuxuu hadduu badan yahayo uu dee wax badan u gaadhayo oo inuu ku shaqaysto iyo inuu ku guursado iyo inuu kayd ka dhigto dee raashin badan ka dhigta iyo waa loo siin karaa inagoo taa uu nebigu dhigtay u daliishanayna haddii dee wuxu uu yar yahayna dee waa in lagu saydhsaydho oo la gaadhsiiyo masaakiin doora ugu dambayntii qodobka afar iyo tobnaad qofka ganacsadaha ahi habka uu u sakaynayo maalkiisa sidee buu noqonayaa waxau noqonayaa sidan soo socota way kala duwan tahay habka xisaab xirka loo sameeyo iyo habka sakada loo bixiya isku khaldina xisaab xirku dee shan shay baa laysu geeyaa deyntii maqnayd tii aada lahayd waxaan qalab yaalla ee fixed assetka la yidhaahdo iyo agabkii la iibinayo fentariga la odhanayo iyo kaashkii accountka yaalla shantaasaa laysu geeyaa sakadu way ka duwan tahay iyada lama xisaabiyo wixii deymo baxa ee dadka ku baxay ee reerku uu cunay ama shaqaaluhu ay biishadeen iyaga lama soo qaado ilaahay taa inagala xisaabtami maayo waa la liqay way tagtay fixed assetka iyo qalabkan shaqaynayana isagana xisaabta laguma daro waa laga reebayaa labadaasi markay ka hadhaan waxa soo hadhaya waxa weeye waxa saddexaad oo laga reebaya deynta lagugu leeyay adigu ma lihid qof baa leh shantii shay xisaab xidhka lagu sameynayay markaa saddex baa kaa baxay waxa soo hadhay laba uun wixii kaash kuu yaalla iyo wixii aan idhaahday alaab aada iibinaysa badeecada waxa saddexaada ku darmaya deyntii adiga kaa maqnayd ee soo qaadan karaysa dadku kuu ogolaa lagu siin karaya ila deyntii baa kala qaybsanto mid lagugu lahaa iyo mid aad adigu dadka kulahayd bahay marka tii dadku kugu lahaayeen waad iska reebto xisaab xidhka kumaa darin markaad sakaynaysay laakiin tii adiga kaa maqnayd waad ku dartay badeecadda aad iibinaysana waad ku daraysaa kaashkiina waad ku daraysaa saddexdaasaad isu geynaysaa marka waxaad u qaybinaysaa afartan boqolkiiba 2.5 ama labiyo bar dadku mada wada yaqaano foormalada ah way ku yara adagtay nisbal miawiya inay dadku raacaan laakiin ta ugu dhib yari waxa weeyaan totalka waxaad haysato hadduu gaadhayo 58 gram oo dahaba wax u dhigma ama ilaa 4,000 oo dollar iyo wixii kasii badan hadduu gaadhayo wuxuunaad leedahay loo qaybiyey afarta meesha soo baxda ayaa sakadiya taasaa kugu dhib yar adhiga soo afartan kii meelood marka afartan loo dhiga midh saka maaha midh baa saka ah tanna waa saasoo kale loo qaybiyey unbaad leedahay waxaad haysato waa deyntii kaa maqnayd ee dhoweydeen lagu dafirsanayd ama dad xili kara aad kulahayd iyo alaabtii kuu taallay iyo kaashkii intaasaad isu geysay kadibna waxa aad tidhi uun loo qaybiyey afarta markaasay soo baxaysaa sakadu alaabta waxaa sii raaci kara uun
markaad qiimeynaysa lacagtii garanay de waa lacagta taale alaabta markaad qiimeynaysana waxaad ku qiimeynaysaa qiimaha hadda ku iibinayso kii aada soo siisatay kuma iibinaysa leannahu kaasi marna waa la khasaara marna wuxuu yeeshaa faa'iido ee ka hadda ay marayso ood alaabta kusii iibinaysa suuqa ilaa marna kombyuutarku wuxuu kuu sheegayaa wixii alaabta aada soo siisa marna waxaad sii siinayso kaaad siinaysa macal faa'iidada ah ayaad ku qiimeynaysaa sababtuna waxa weeye faa'iidada laftigeeda la doonaya inay sakada raacdo oo haddaad faa'iidada ku dari weyda sakada arigu naylihii uu dhalay waad ka reebtay bay ka dhigantay arigu luqaddii aynu fahmi karaynay reer miyiga ariga iyo geela iyo lo'da iyo bal ee maqasha ay dhalaan waa lagu daraa sakada markaa haddii aad kolkaad qiimeynaysa ku dari weyda faa'iidada macnaheedu waxa weeye arigii xoolihii oo aad ka reebtuun maqashii oo aad tiri maqashu iyadu waa faa'iido oo seka ma laha marka haddaad reer miyiga markaad u fatwoonaysa aada leedahay maqasha ku dara adigana waxaa lagu leeyahay faa'iidada ku dar oo miskiinka ha ka reebin habka loo sakaynaya markaan idiin soo gaabiyo waa nooca in dulmaro waxyaabaha la sakaynaya waxaa ka mid a lacagteenu meel ay aada ugu jirto oo dhulka la idhaahdo dhulkii danguud buu ka baxay oo dangaar buu nooday oo innagaa iska qaybsannay asadkii mustaqbalka macal caruurtu inala qaybsan lahayd waynu ku kala tagnay nin walba in baa u xidhan nin walba waxaa la leeyahy sakada bixi oo intaas aad haysataa soomaha lacagtii baad geliso marna waad sii iibinaysaa marna waa ku ka baac mushtaraynaysaa dhulkaabaad dhul cunbaabaad noqotay annana waa kula cunaynaa markaa sanad walba intuu maraya haddaad 10 sano hayso sanad walba intuu maraya ku qiimee dabeetana sakadu nasii adigana ha kuu kordho annagana ha noo kordho fuqaradiiyo masaakiinta aynu wada akalno waa wada cunaynaa waa ka wada macaashaynaa kaasina waa dhulkii markaa laga baac mushtaraynayay kii laakiin xaaska aada u dhisaysay iyo kaad warshadda ka dhisaysay isagu ma laha shako 15 qodob baan idinku soo koobay sakada 15 daqiiqo allah inagu anfaco soon iyo salaad iyo saka iyo cibaadana allah inaga aqbalo laylatul qadrigana allah ina waafajiyo waalidkeenna allah u naxariisto innagana allah inooga daba naxariisto waxaynu haynaba allah inoo barakeeyo waxaynu ka baqaynana allah inaga badbaadiyo sala allahu calaa nabiyina maxamedin waalihi wasaxbihi wasalam.